ilbaanaha sharafta leh waxaan rabaa sida hadday baan sheegayay imaatilka naftirkiisa ee roosadkeeni waa tilmaamaya roosadka macnaha ilbaanka asigoo yibid haddana waa noqon karaa inuu habsaad yahay roosadkay ku caddahay waqti ay ku agtahay imaatilka walaalayaalow shaqadeena sidaan kuma socon karto waa qaladkaas anugu habaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiis xumaato nagama ahayn waxaan islahay ilbaanada maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliyiin waa iyaga ismaaratay iyagaa maaragtay is-ogaanaya ogoho jaanis yaan islahayn laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiibay socon weydo ayaad arrintii fadhiida walaalayaal marka arrintan sida maaragtay roosadkeena uu qabo yaan maraynaa kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday qof maalin yar maqnaaday qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqada basaga tagay ilbaano saasay jiraan oo yacani ugu yaraan yacni wixii helka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira marka waxaan leeyahay abdhooraha iyo holgeenada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday durub kastoo dhici karta mase laba maalin mase waxyar maaragtay noqodayna in lasoo caddeeyo dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gudhud un qaadanayana in lasoo caddeeyo taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo maaragtay waxaan rabnaa dadberinta oo guddiga joogtada shir uu leeyahay shirkaas ka hor liiskaas in lasoo diyaariyo aan noqonno dad sharci u hoggaansan aan noqonno si shaqadii ummadda loo soo dooratay dad gudan karan u ahaano marka taas cadaalad darada ma samayn doono qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan saxsanay wixii waafaqsan baa soo waafajin doonaa taas kulligeed waajib la saaran weeye waana la kala saarayaa marka qof kasta weliba kala fadhigaan ii kala fadhigaba waa diyaarinay maana waa kulli waana diyaarsan yihiin marka walaalayaal idinku aad u mahadsan dadkii markas yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin aniguna waxaan ku talagalaynaa aniga qofna dulminaynin in shaqaga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo aad aad u mahadsan tihiin kalfadhigii aan maanta rajaynaynay saasay ku dhammaatay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.